urai. gabadhii baa la uuray milyan roob lay war maxay sidee Waa ugu ciyaareysaa baa ciyaartii iga daa. Ilaahow rabbiyow iimaanka iga qaad gabadhii miyaa aragtay inay wadaadigu maxaa kaa siiya degdega xan fireesh ilaa dooxad ay ka qarsho waxaa ku dhahay iga kiin qari xamo dhan anaa in wogtiin anaa idin soo shaqeynaa idin soo ogaanaa halka qof oo meesha idin fadhiya oo caamka haye haye soo dhawaada soo dhawaada snaabe ka shidanta muuqaalka instagram snaab ayaa ku ansixin ku dugo ugu horeyn tuntaan u gudagal muuqaalkeena haddii aad tahay qof cusub nagu soo biir subscribe sar sidoo kale muuqaalkan like kare ma sanidin wax badan abdi xabiibi waxa magaalada la soo geli horaa waxa loo dhahay abti waxaa lale marna waa beer marna waa baster waxaa falaartisaa la soo dhaaf baraha bulshada haysto in odayga shiina ahaa yaa manaal manaa inuu waa fahmi karta inta kaleto teatrka kusoo qoraa qoftii manaal ahayd waa la waayay horto muddo laguma aana arkin baraha bulshada tiktok ee meel walba waxaa leeyahay warku waa sax soomaalidu wax ka qarsoo maayo ma lahan soomaalida waxba lagama qari karo wax kasta oo la qarina baraan ka imaanayo waxa soo socda kawin hadda waxa socdo waxaa kasii daran wax dhici rabo hotel ay degnaayeen ma fahanti hotel isla galeen oo makhaayado kala kacsan iyo waxaas oo kaalay marka waa la yaabay haddana xilligan aa kula hadlayo bisha todobaad waxay fasax u joogaan magaalada raaxada ee baris baris xilligan aa kula hadlayo maya taas xalaal ma dhihi karno horta xantaan anigu mar horey soo gaartay laakiin ma jecli inaa warka lasoo ordo anigoo hubsan laakiin hataa waan ka hadli karaa warar kalen waa maqlaayay oo ah inuu qabo oo manaa qudba sirif u qabo taa haduu ku qabo xalaalay u tahaa laakiin haddii si kale tahay waxaan u dhaceen taama gara karo horta qoftii banaal ahayd in la waayay waa sax yaa igu haysto in manaal la waayay oo tiktokii beerba laga waayay marka horaa waxaa loo dhahay abti marna waa beer marna waa baster ani ma dhihin majaajilistayaal oo reer burcaa dhaheen sigoonista ma dhihin xigmadaas ani ma keenin macnaha xigmadaas marka wax walba kusoo kordho halkan kala soco waxyaaba badanaa dhici rabo waxaa leeyahay waxaa soo socdaa ka badan yaa shiine waa ujirba jabsata online yo se camal abtiyaa laisku ogaaye ay kaanti laaf walaahi maqusli kara gabadhii baa la uuray milyan roob lay war maxay sidee waa ugu ciyaareysaa baa ciyaartii iga daa ilaahow rabbiyow iimaanka iga qaad gabadhi miyaa aragtay inay wadaadigu maxaa kaa siiya gabadha ma arkin laakiin gabadha ilaa waxay u maqan tahay gabadhii ma la uureeye gabadhii waa umuul fiir gabadhii ahaa uur bay leedahay marka reerka waxay ku dhaheen anagu gabadhii waxaan rabnay inaa caawisid oo dhamataqan abti micni abti baad u tahay gabadha caawin baa anagu kaa rabnay laakiin gabadhii haddii iyadoo mataqaanaa sharaf le waas alaa naga soo doono gabadhii uur bay leedahay wixiina qarsatay
هذا واحد لوير قبدي أدارو معانا قبدا ده نجا صوتون قولنا ولا ده قبدي مهرنا كم مدعين ولا على إلهك بقول أنت تاجر يا ريس ما سوى إروى ولا على دعوة إله يا رب إله يا إيمانك إجا قاعد بانكو إله هذي وأكيد دون تناقص أمور الموضة بتاع حن بكاك أنا بريبا أكيد دون لا وأم ليها وحي صوريها وأكاين سي سكود دقايين أركوا مليها ها وحي لا تسكيلي تشيلي مجد أنت تاجر وحي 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 لويل كان وويل مطعم العقل ما بيحيوك أنت وكل أدق يهم أوكتاي وحي يصير العقل يا كابح وغاغا أورستيانا كابح هنا جيب بسودك سدي أو إدريس بابل سودك سدي ورسنجلي وحي يا زين ورسنجلي كفاني مي أنا تولي هاي أظن ورسنجلي ما تمرك معاك ونبي ستر بدرة أنا ورسنجلي ما أنا هي ورا المعان ما قرتها وربا بيري هذا ورسنجلي هو محاولة ورسنجلي معنا هو على الوحيد دي ليا قبتين قب قبتين محد عينه وحتى حمتها خلت كده عي ورمتها ها خلت بعد عي خلت وين بعد عي ولا خلت وين بعد عينك شنو على هجود وابتجا وها وح وفرح مي فرح مين بعد لا وحس وفرح مين والله ربر قد عاد سنة وفرح مين مليون فرح مين سماها ولا لا والله ما يمهر مدع ولا بمس مهر الآن واي أروه مهر بعرفتين مهر كحقاك وأرد مهر كبا وحي ليه ورشينا وسحب بان لوغ الشيء وانا عيوي سي نباتا نقصة وي سي كواردي بالأروس وكسر موقت ميلها نينكي هورو ونسي وشوفي ونفسك كالنبا نينكي بان نفسك كالنبا تاقين نفسي والله بين ما نفسي ويلك بسكين كهايا صباح بين تاما حبيبتي سيكي نفسي يسا صباح هذا وحي يبقى ونسرقلي يو جيم الله يعيارو ها جيم الله يعيارو قفتي من كو عروس يا عيب حالات باكر تدعضي وركا وحد على اساس دعضي انا غون جيم هورا سودي تسنه ويل امين لا يراهدو او كان يتو جيم كيس اسكو راعني ما غرتي مركا دا اسكو راعنو جيم كان اسكو با ويل كو خي جيم الله يعيار و سودي تسي دس بيب معناها ورسنجلي جيم او دغسناي اسغنا ميدو دخل كو سوكو ميدو سو دخ غليي نحدو كو سمك لوغو يريها مركي لوغو يري هورا لوغو عيارين ادارو ما جوقت لوغو يرينا wuxuu yiri gabar baa xaamilo ii areerkiina way sugayaan aroosna waa laykan haddaan qof caana ahay waxna meeshii akoonkii kuma ogi oo naagtiin horaa mataqaan akoonkii gacanta ku haysa oo xoolii gacanta ku haysa marka haday gacanta xoolaha ku haysa naagta hore ku haysa aniga waxa u baahanay lacag geyn baan rabaa inaan ciyaaro gabadhiina waa ku doonaya aroosna waa ku dhiganaya anagu waxaan ku niri wiilba anagana noo jooga oo geemka anaga dhan isku raacnay shino maxaa khaldan markii laga diidayna gabdho yar yar naaga yar yar oo masaakiina iyo adduun buu soo dirayo maalin iyo habeenba nagu socdaan caynaya war maxaa khaldan baanu leenahay warsangeli meelaha kama caayin jirin jiibi waxaa loo soo dhigiyba naaga yar baa jiibi tuxuna oo minkeeda gadatay ceebta adduunka nagu dhacda anaga wallaahi bilaatala waa waxa jirtay inaad yartay minkeeda gadatay magaceeda baay minkeeda marwa la dhahaa marwo sawirkeeda ma qaso halka ka tusay marwa la dhahaa ayaamahan gift bay diraysay oo ayaamahan gift bay diraysay kowde marwa la tan miya waa taa waa ya ogayay baaya gabara la ureya arshiin culay waa umaleeyahay inaa wax ureyayso shiin culayo gabarta saad u galeysaan arkay in mar dhaw laas ureyahay ura oo hadda ur ma la dhacday gabartii gabartii xaal loo waayeen leeyahay ilaa gabartu waa dhumatay aniga dadka shakiga badan la miyihi maskiin wallahi de ilaahu wax qeyr qaba ka kee war soomaaliye shiin culaha loo gacal lacag loo aruuriyo 21 kii madawda markii waxaan nasoo shacab baxay aniga waxa dhe meesha waxba ka dhici doon u fiirsada abti marna waa baaster marna waa beer ya horta shiin waa mas'uula nin waxa ka suurtoobaan maaha waxa way dhaceen sax waa laakiin wuu qaba gabadha hortooda qudba sida baan maqlaayay laakiin shiina nin xaaraan ka suurtoodo maaha waa nin mas-uula xataa muuqaalka inaas ku digto ma soo duubin just inaan ka hadlo waxa maadaama banaanka imaaday anan ninka maadi umad inaan ka hadlayso sikonist uun kama hadlin aanu un toosh kuma iftiimin marka as long dadka dhan ka hadlayaan wixina banaanka imaadeen waxa xaq u leeyahay aniga dhankayga inaan ka soo hadlo ra'yigayga amba idgayga ay ka dhiibto maahane wax uu sikonesti un bilaabay dhameed doonana maaha wixii banaanka imaaday gabadhiin waa laba uurin wax qasoomaya maaha wax kasta hakanka la soco insha allah kusoo kordho arrintan ayada ah shiine
أركينا وحكا لي دونا مدام أريتي بناك إيمادي أريقنا إن شاء الله وحربو كلا سؤال كان